iyada wasaaradda waxbarashada Soomaaliland maanta ay shaacisay natiijada guud ee imtixaanada dalka oo dhan, ayaa dugsiyada Nuruddin waxay ka urursadeen 12 kaalmood imtixaanka shahaadada ee dugsiyada hoose iyo kuwa sare ee Soomaaliland. Maamulka sare ee dugsiyada Nuruddin ayaa munaasabad kooban ugu mahadnaqayo ardayda kala duwan ee kaalmaha hore ka gashay imtixaanada Soomaaliland ugu qabtay xarunta dugsigaasi, waxaana horkacayay maamulaha guud ee dugsiyada Nuruddin Mahad Ibraahim Maxamed ay weheliyaan macalimiinta dugsigaasi, waalidiin iyo ardaydii kala duwan ee ka gashay kaalmaha hore oo ka kooban 7 gabdhood iyo 4 wiil. Ardayga kaalinta ugu horreeya galayna lagu magacaabo Khaalid Maxamed Adawa oo keenay dhibco gaadhaya 944, halka ardayada kaalmaha ugu horreeya gashayna lagu magacaabo Asma Yuusuf Aadan oo keentay 877 dhibcood. Tanna waxay muujinaysaa horumarka uu dugsiga Nuruddin ka sameeyey imtixaanka shahaadiga isagoo sanad kasta ka gala kaalmaha hore. Munaasabadani intay socotay, maamulaha guud ee dugsiyada Nuruddin Mahad wuxuu halkaasi ka jeediyey hadal kala duwan oo la xidhiidha marxaladii kala duwan oo soo mareen dugsiyada Nuruddin. Sidoo kale wuxuu ugu mahadnaqay ardayda kaalmaha hore gashay, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: guusha iskuulada Nuruddin imtixaanada waxay noqdeen run ahaantii noom, ama waxay noqdeen dabeecad iyo culture bay u noqdeen. Ilaahay baana ku mahadle. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii imtixaanada iskuulada Nuruddin u fadhiistay, wiilal iyo hablo. Waxaan u mahad celinayaa waalidkoodii oon hambalyeynaya. Waxaan u mahad celinayaa oon hambalyeynaya oo hambalyada ugu weyn leh macallimiintii iyo maamulkii, tacabka iyo dadaalkaasi runtii maanta midhihiisii aanu arkayno ku dadaalay ee habeen iyo maalinba ku dadaalayay. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Warqadihii ay soo saareen xafiiska imtixaanaadku waxaa halkaa ku qoran ciwaanka, ku qoran form 4 exam, waa imtixaankii form 4ka top 10 female students, 10 hablood ee waddanka oo dhan ugu sarreeyey. Walaada 10 hablood ee waddanka oo dhan ugu sarreeyey waa kuwan hortiina fadhiya ardayda iskuulada Nuruddin. Weliba dugsiga sare ee hablaha ka socotay 7 hablood ay weeyaan 10-ka, 3 baa taraxa. Ilaahay idinkii sanadada soo socda 3-daana waanu ku dari doonaa. Kaalinta koowaad ee jamhuuriyadda oo dhan waxaa gashay ardayada la yidhaahdo Asma Yuusuf Aadam Cabdi. Maashaa Allah baan leenahay, maashaa Allah. Asmi way joogtaa, ha yara istaagto, waxaan jeclay inay istaagto. waxa kaloo kaalinta labaad waxa gashay qishku waa aafo qaran. Haddayna la wada dagaalamina waxa weeyaan diktoor qishku soo baxay iyo macalin qishku soo baxay iyo injineer qishku soo baxay, mid indhaha inaga rida iyo mid ciyaalka inaga bi'iya iyo mid guryaha inagu duldumiya ayuunbay noqon doona. Waxaynu leenahay aynu u wada diyaargarowno la dagaalanka qishka. Waxaan u haystaa ardayda maanta imtixaanka sidaa adag looga qaaday inay mustaqbalkoodii oo la dhisayo tahay. Dhinaciisa isaguna waxa halkaas ka hadlay mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Nuruddin, waxaanu tilmaamay siday markasta u ilaaliyaan aqoonta ardayda, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: ama aan ka jawaabo dadka wax badan isweydiiya, maxaa sannad walba Nuruddin ka dhigay inay kaalmaha hore ay galaan? waxaan idiin sheegayaa bal sirta Nuruddin ka dhigtay bal aad qaadataan, waxaan u darayaa hadiyaddan, waxaan u darayaa iskuullada oo dhan, ama baliga ahaadaan ama private ahaadaan. Walaalayaal, horta taariikhdan dib ugu yaro noqdo dalkeenani, waagaanu annagu 60-aadkii ahaan jiray iyo 70-aadkii iyo ardayda Soomaaliland waxbarashadeedu tayay lahayd. Xaaji Mahad wuxuu ka hadlay qishka markii ugu dambeysay uu gabagabeynayay. Qish lagama hadli jirin boo lamaba aqoon, mabaanu aqoon wax la yidhaahdo kale eegasho. Gefi Maayo haddaan idhaahdo markii aanu xamar tagnay baanu aragnay arday kale qishaysa oo ku baas karaynaysa 99.9, annagu 90 maanaan gaari jirin. Tiyo ardayga standard 6-kii af Ingiriisiga iyo carabiga si isuumida ugu hadlo. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey waalidiinta ardaydoodu kaalmaha hore ka galeen imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa hoose ee Soomaaliland ee ka socday dugsiyada Nuruddin
sidoo kale igu wax halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii kaalmo hore gashay waxaana tilmaameen arankayga halka inay ka waramo dugsiga hoose wuxuu ka soo baxay iskuulkii loo oran jiray Qudus ilaa tirigiisii ilaa ayrkii wuxuu u haysan jiray kaalinta koobaad tii ay sidaa tahay iskuul baan qoray lacaga oo markaa iskuulada barafadka ka mid ah macallimiintii sharafta lahayd ee Qudus u dhigi jirtay ayaa la soo xiriirtay maamulka oo madaxda ka yahay Haaji Mahad waxa la yiri inankaas oon fiida iska bixin karayn ayaanu haynaa waa la igu maamusay sidiiba markaa inanka lagu keenay iskuulka laga bilaabo maalintii ilaa form 1-kiisii ilaa form 4 shan in laygama qaadi jirin wax lacag oo lagu qaadi jirin ma jirto waxa dhacaysay waxaanu galaa meesha ugu dambeysay inaa saaxiib lood kaxiga ayaan anu deganahay basku inanka ugu dambeeyuu soo qaada ayuu ahaa waxa dhacaysay maalmaha barhkood kolkuu kaalin wanaagsan galo isagoo lacag jeebka ku siida $50 ama $40 ayuu odhan jiray aabba intanaan soo helay ku duce hadda waxaa iskale kolka koowaad maamulka macallimiintii ku tabacdayna way iska leeyihiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda tacliinta cabdulaahi ibraahim habane wasiirka dowlaha wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud iyo xafiiska imtixaanaadka guud oo ugu horeeyo master daawuud intaa kabacdi ilaahay baa mahadle dadaal dheer baanu soo galay dadaalkaas oo ay ahaa 8 gesood waalidka ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta hoosooda runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waxa iskale allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey maanta inaa guul iyo farxad ku soo dhammayno geediga waxbarasho oo soo taxnaa 12 sano mahadda raxmaan ka sokow waxaan u mahad celinayaa waalidkay hooyadii macaan oo garabkayga fadhida aabbahay walaalahay dhammaan faamiligayga sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa macallimiintayda iyo maamulkaygii mar kasta hiil iyo hoobay la garab taagnaa runtii waan ka xishoonay inaan idhaahdo mahadsan idin keliya uma qalmaan allah subxaana wa tacaala baan uga baryaa dhammaantood inuu abaalkooda jannatul firdaws al-acla ka yeelo aada baan ugu mahad celinayaa macallimiintayda iyo maamulka iyo waalidkaygaba hambalyo ardaydaan u hambalyaynayaa ardayda somalilan dhammaantood rag iyo dumar gabdho iyo wiilal iyo macallimiintooda iyo maamulkoodaba waan u hambalyaynayaa waxa weeyaan ardaydaydu ardayda unbay la mid tahay hambalyaday ku jirtaa Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa